Dawladda Jabuuti ayaa wadaahd u laamo ka dhan ah madaxbanaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo si cad ula safatay wadanka Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ku codsaday wadamada urur goboleedka IGAD inay shir degdeg ah isugu yimaadaan 18ka bishan. Kaas oo looga hadli doono heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen aqoonsi iyo muranka madaxbanaanida ee Soomaaliya. iyadoo aanu shaki ku jirin Ismaaciil Cumar Geelle inuu la jiro Soomaaliya ayaa Soomaaliland iyo Jabuuti xidhiidhkoodu sii xumaanaya waxaana la filayaa inay safaaradaha kala qaataan warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi isbaahaysiga ka dhanka ah calanka tawxiid kale ayaa soo badanaya iyadoo madaxweynaha Jabuuti uu urur goboleedka IGAD ugu baaqay kulan degdeg ah inay ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha geeska ku soo kordhay oo uu ku soo koobay laba qodob waxaana koob ka ahaa wadanka Soomaaliya oo ku muransan madaxbanaanida Soomaaliland iyo heshiiska taariikhiga ah ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kaasi oo ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Heshiiskan oo gobolka ka dhaliyay xiisad diblomaasiyadeed oo ilaa iyo hadda ka taagan ayuu dhanka noqday Mr. Geelle. Waxaana uu si rasmi ah ula saftay wadanka Soomaaliya iyada oo Soomaalilandna iyo Jabuutina aanay xidhiidhkoodu waqtigan wanaagsanayn. ila wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helayso ayaana sheegaya labada wadan inay safaaradaha kala qaataan inay xaaladoodu gaarsiisan tahay si weynna uga soo horjeestay heshiiska ay dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland wada galeen Mr. Geelle isaga oo danihiisa siyaasadeed ka dhex arkaya sidoo kalena halis geeska ku soo kordhaysa u arka Soomaaliland oo aqoonsi yeesha war qoraal ah oo Ismaaciil Cumar Geelle habeenimadii xalay ahayd soo saaray ayaa waxa uu ku dalbaday kulan degdeg ah in la isaga yimaado arrintaasi Geelle ayaana waxa uu arkayaa si hoobasho dhaqaale oo wadankiisa ku imanaysa haddii Itoobiya iyo Soomaaliland heshiiskoodu uu suurtagalo aqoonsiga Soomaaliland ayaana ku ah halis diblomaasiyadeed wadanka Jabuuti kaasi oo uu 72 sanadood ee ugu dambeeyay oo ay Soomaaliland oo wadaag iyo deris ahaayeen ba kala diriray shirkan aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD uu ku yeelanayo wadanka Uganda ayaa waxa uu ku sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waraaqda uu soo saaray in lagaga hadli doono sida oo kale xaaladda wadanka Suudaan oo iyadana ay ka socdaan colaado sokeeye Geelle iyo Xasan Sheikh ayaana waxa ay jaanta isugu toosiyeen waqtigan xaadirka ah sidii ay u manjaxaabin lahaayeen calanka tawxiid kale iyo heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray hase yeeshee mid ka mid ah dowladaha Afrika ugu awooda badan sida oo kalena ugu diblomaasiyadda iyo heesha dheer ayaa arrinta tan la dhinaca taasi oo dowladaha reer galbeedkana ka heshay gabood iyo sida oo kale taageero xoogan waana dowladda Itoobiya oo urur goboleedka IGAD-na kaalin muhiim ah kaga jirta sida oo kale xarunta midowga Afrikana ay ku taalo labada hoggaamiye ee majaraha u haya Soomaaliya iyo Jabuuti oo rajadoodu ay noqotay baabacati male markii horena si weyn dabada uga riixay midnimo mar kale Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada galaan ayaa waqtigan xaadirka ah ay xaaladu ku baraahsatay waxana ay la dirirayaan oo la tacaalayaan sidii aanu heshiiskaasi u suurto galeen taasi oo rajo weyn aanay ka qabin dhammaan bana dacwadihii diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinkii siyaasiga ahaa ee ay qaadayeen ayaa guuldarro ku soo celiyay xusul duubka ay Soomaaliya iyo ugu jiraan Jabuuti manjaxaabinta Soomaaliland ayaana ilaa iyo hadda isa sii taraysa iyagoo ay dhinacyadu qaadayaan tallaabooyin wada jira oo ay uga soo horjeedaan heshiiska aqoonsi iyo ganacsi ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray hase yeeshee xeeldheerayaasha diblomaasiyadda ayaa waxa ay sheegayaan in dadaalkoodu uu noqon doono halbacaad lagu lisay maadaama oo aanay awood u lahayn inay wax ka beddelaan heshiiska taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadanka Itoobiya dhexmaray kaasi oo iminka sidii uu u suurtageli lahaa ay ku xoolan yihiin labada dhinac shirka ka dhici doona 18ka bishan koowaad ee aynu ku guda jirno wadanka Uganda ee uu martigelinayo madaxweynaha dalkaasi ayaa xeeldheerayaasha siyaasadu saadaalinayaan in aanay wax ka duwan qodobadii hore ka soo bixi doonin kuwaasi oo ahaa waa in Soomaaliya madaxbanaanideeda dhul ahaaneed la ilaaliyo heshiiskan oo aan ku axad gudbayn madaxbanaanida Soomaaliya hase yeeshee khusayay Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana hirgelintiisa waqtigan gacanta lagu hayaa tan iyo bishii koowaad 2024 oo ay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen ayaa isxulufaysiga geeska ee ka dhanka ah aanay waxba uga suurto gelin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayeen